subeer awal ee mustaqbalka dhici doona biidnillaahi tacaala marka shirarka qurbuhuna noo soo dhamaadaan kaliya waxa ku dhawaaqi kara madaxda dhaqanka ee maanta goobta taagan bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wa diin dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta halkan ku sugan hareerahayga taagan xildhibaanada golayaasha kala gedisan ee golaha guurtida golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee beelweynta subeer awal dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nuxurkii wada hadalkii maalmahan bay noo socday maanta halkaas 8 qodob la akhriyay ayuu ku dhan yahay waxa kaliya oo aan raacinaya in kelmadda ducada ah shirweynaha beelweynta subeer awal ee mustaqbalka dhici doona biidnillaahi tacaala marka shirarka qurbuhuna noo soo dhamaadaan kaliya waxa ku dhawaaqi kara madaxda dhaqanka ee maanta goobta taagan iyagoo duruufaha lagu jiray iyo waqtiga munaasibka ah muddayn doona dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo dhammaantoodba gudiyadana la tashi buuxa la samayn doona go'aanka ugu dambeeya shirweynaha dhawaaqiisa annaga ayaa la biidnillaahi tacaala aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin waxaan u ducaynay waxaana lagaga dhawaaqi doonaa shirweynahaasi guriga beelweynta subeer awal ee madaxda dhaqanka ay rasmiga ku tahay guda iyo dibadba intaasaan ogeysiinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay dembigeenna ha dhaafo dembigii waalidiinteena allah ha dhaafo dadka inta bugta allah inoo caafiyo inta bad qabtana allah u siyaadiyo ilaahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelweynta subeer awalna allah inoo quweeyo ilaahay ceebaheenna aakhira iyo kuwa adduunba allah ha asturo ilaahay waxaynu ka baryaynaa calanka jamhuuriyadda somalilan oo beesha caalamka xubin buuxda ka noqda in ilaahay inteena iyo inta kale reer somalilan jecelba inuu ilaahay ku simo oo qarannimada jamhuuriyadda somalilan ay taam noqoto cadawga jamhuuriyadda somalilanna allah ha jabiyo cadawga jamhuuriyadda somalilan allah ha jabiyo cadawga jamhuuriyadda somalilan allah ha